ماما سيبي كبيالك كمار ماو مورانيو خلاف وإناقا ممنوع ببدأ ليس كرة أميرا داريو وقف يا شوبر شو يميدي كائس قبصادا ببدأ ليس كرة أميرا داريو وقف يا شوبر شو يميدي كائس قبصادا مرحدي ليس ميدوا ما هذا اللي وإنان ميدو نوريس موتشنا مرحدي ليس ميدوا ما هذا اللي وإنان ميدو نوريس موتشنا مرحدي ليس ميدوا ما هذا اللي وإنان ميدو نوريس موتشنا مرحدي ليس ميدوا ما هذا اللي وإنان ميدو نوريس موتشنا هذا حنوفر البروغرام كهل كلمانتا هم جوني ايانا وانا مفاهيه كبليو dadka halka jooga manta waxa waaye booska ama beesha aad maray professions kisa ragga dumar ma sawta kana u joognana waxa waaye gabadha walaasheena mulki ayaanu yirtay ana kulanto professional ka aad maray oo hawada ay qabto iyo arinta siyaasadda iyo kursiga u taaganta madhuub marayo iyo safarka u baahan tahay inay noo shaqo marka muhiimadda waa taas oo waqtigii noqda siyaasadda jooga kenya waxaa doorasho ka dhaceysa bisha sideedan muddo gaaban ay ka dhiman tahay marka nin ninkii loola maayay waa inuu reerkiisa la fadhiisto oo wixii u qoon u sheego waxaa ii sheegay inay kasoo bilowda reerka booska dubashinka odayaasha la fadhiisatay youthka la fadhiisatay gaar dumarka ay aragtay oo hadda siyaasadeeda heerkaas ka maraso haddana maanta ay u yirtay professionalka aadam cali inay u waranto meja mare supportkoodana ay ka codsato assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat waan idin salaamay su walaalkan sheegana maanta halkan waxaan iskugu imaanay gabadan mulki ayaa noo yeertay saad garanaysaana mulki maxay u loolamaysaa kursiga Garissa Women Rep MP 2022 maxayna isusteen inay walaalaheed rag iyo dumar oo mutacalimiinta ah mise professionals inay noo yeerto oo ay nala wadaagto halka ay arrimaha u marayaan waxaana rajaynayaa inay naga codsan doonto taqbaleyn iyo garab inay naga codsan doontaan rajaynayaa sida walaalkan sheegay kursiga hadda ay u lulamayso cidda beesheena markaan eegno hadda ayada unbaa isa soo sharaxday anoo ku hadlaayo afka mutacalimiinta mise professionals inaan walaasheena garab istaagi doono wixii oo maaragta garabba ay nooga baahan tahay inaan la daba garganahay anigana waxaan iga codsanayaa inaad gabadha aad garab istaagtaan kulli kuuraheenna way isku halaynaysaa laakiin haddii meesha wax laga raadinayo way kugu adkaanaysaan from booday to banana balanahay cid kasta inay juhdi muujiso oo magaalada la galo wixii saaxib iyo wixii qaraabo ah inay la soo qabto oo mobilization la sameeyo sifa gabadan ay ugu guulaysato tartanka soo socda hadda muddo gaaban oo lix bilood ah doorashada dhacaysa waa haddii waqtigii maaragtay la is weydin lahaa famili ahaan maxaa
waxaan oo qabsoomay ma meeshi baan ku laabanaynaa mise wax baan bedelaynaa waa waqtiga la isweydiinaa anigana maxaa iga tale siyaasad waa interest siyaasad waa interest haddii laga baxaayo maaha interestkii ciddan meeshu ku jiro ilaa aqli wuuni siiye inaad tashataan inaad isku imaataan meesha danta interest ciddan ay ku jirto in lagu dhaqaaqo emotions iska bixiyo midda labaad markaan dowlad soo dhisayna 2017 maxaa rabna dowladda ayada ah inay cidda anfacdo iyo inay reergaaris dhammaan inay anfacdaan yaan rabnay taas iyadana haddaan hadda kama hadli karo wixii manfacado laga helay oo anigu magaada saakig kuma yihi laakiin bal markaa xisaabtamaysa taasna hala tixgeliyo dardaraad maxaan dhegeysanayay video clip oo ninka hadda walaalkani meesha noo hayo uu dhahay hal shaksi waan siiyey 700 million hal shaksi waan siiyey 700 million haddii taas ayadee markaa dib u eegto ninka la siiyey waa nin oo muadin oo magaaladan maarata u dhashay oo qeyb ka ah laakiin anigu handaan fiiriyo maaragtay uu kiyaleeta hadda aan fiiriyo taa ayada ee anigu sanaanka ma arkay oo maxay ahayd wixii dakhliga countiga soo galo inay la qeybsado horta muhiim ahayd aqbada noocas oo kale way iska jiraan laakiin marka dambena guud markaa fariisanana kolley hal family waa nahay taladana waa shaksi goyni karo maaha bal aan tashanno hataa hadday noqoto inaan gaab naga soo ceshanno mise beega ku jiro soo ceshanno mise ku kalo cusub aan keenno bal ha noqoto waxa ma aragte laga fikiray oo ma aragte loo dhanyahay oo loo bashaday waxaan ugula yiri maanta inaan ka qayb qaadano shirka inoo soo abaabushay mulki warsan waxaa la rabaa inaan garab u noqono geedi socodka siyaasadeed oo 6 bilood iyo googa wax ka harayna waxaa lagala rabaa wacad doorasho kasta waan istaagnaa doorasho kasta laga soo bilaabo 69 waan istaagnaa doorasho kasta waan dhacnaa doorasho kastana waan dhacnaa dadka markii wax aad samayso shaqo ay noqoto shaqada waa laab mid waad ku guulaysatay waad sii kordhin midna waad ku guulaysan waysa dersi baad ka qaadan wixii kaa khaldama inaad saxdo marka dambe aad ku guulaysa anaga dersigan waan baran lana wax noogu caanoon dersiga siyaasad waan baran lana 1969 cabdiqaadir cabdidaahir baa istaagay unuun 1974 cabdisir cabdiraba istaagay unuun 1979 axmed maxamed baa istaagay wuxuu wixii ka dambeeyay cabdulaaxi cabdi faarax kul waad garanaysa waa noolnahay maalin hore women reerka doorashadii hore laba gabdhood baa naga istaagay gabanaaga safartii hore nin baa nooga istaagay hala nin baa nooga taagay laba MBO kale waa leen noo taagay mar walbo waan soo istaagnaa kambayn baan galnaa waan korodnaa maan soo dhacnaa
விஷ்ணுங்க பண்ணலாம். அதுல என்ன என்னை நம்ப நினைச்சோம் விக்கியாங்க பண்ணல.
iyo wixii aan ka heli karno hadaan keenno kursiga ma helina. Aad iyo aad u mahadsanahay Mr. Cabdifarax Jarri, waxa uu sheegay muhimadeeda adigu waan aad iyo aad dala fahmay. Ninkii la dhihi jiray King Martin Luther Junior ma garanaysa badi wuxuu dhahay we must learn to live together as brothers or we'll perish as fools. So I think bashaas tafsiira maayada ka leh intaas iyo walaalnimada macnaheeda ka leh. Aad iyo aad u mahadsanahay. Waxaan ugu dhahay Mr. Xuseen Cabdi Farax. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. سيدي والله أي شيء لين ليش سوي ما اللي جبته ولا شيء ما مربي أفصل أي سمسة إلا أن تجدنه أنا كم مرة نلتم عائلة دار الشاء وهم كمين أمين أدان قلن قد صوخت هذه طبعا صوخت كم بين كل شيء الوعيتاس مركا anoo ay la tagta badanjil meesha aan ka bilaabno sidoo cabdifaarax sheegay dadka naga maqana aan raadinno atleast aan ku xisaabtanno as individual adi maxaa keen kartaa oo faamiligaa ka baxsan waxay saahibeenle waxay isla sheekeyne inaan midda xog saarno marka kolley soomaali waxay dhahtay hadal badan halun dushintaas aan kusoo gaabini waana idin salaami waxaa bacdi fiican imaanshadan maanta meeshan aan imaanay inaan ka dhawayno sidii mulku ay gambirkan ku heleen sida la ajirgeed walaashayna waxaan malaynaynaa waan garab taagannaa diyaar baan u nannaa markaa ruuxalka suralka adkaysto shan bilood meelahaas aa soo hartay shantaa bilood duty dadaal aan galno. Wakili Abdullahi Barre. Han kabla waxaan raadinayaa Allah subhanahu wa ta'ala iyo maareeyay dadkii walaalaha soo toban qalbiyay munaasabada banta oo sabogelin walaashan mulki uu taagan kursiga uu maqlay Garissa County insha Allah 2022 intaas kadib waxaan ka hadlayay laba ila saddex arrimood insha allah. Midda koowaad waxaa waaye horta midnimada mar badan qoyskan maxaali waxaa laga hadla midnimo embry election halley midnimo aan ku dadaalno marka practical oo fiirsana waxa wax ka duwan baa soo bixi marka horta midnimadu waxaa waaye in la dhaalacdo mar walba wax ka hadalnaa walaal midnimo uu jirno haddana resultskii iska bedelin oo maaragtay sida loo tashan ka bedelan baa soo baxda marka insha allah daamka waxaa rajeynaya inay naga noqoneen maaragtay maxadii jira nin the same thing and expected different results ana waxay inaan ka bedelno bal dee marka hore laga wajahay kuura haddii la dhaho ciddan kuurawa haysa maaragtay kuura meel lagu gaarsiin karo maaragtay gumarka la raadinaya waxyaaba kordhisa maaragtay dadka nala dega magaalada wadanka Garissa County nala digsan karo atleast base iyo foundationers uu qaba kuura leedo qoyskan marka inaan intaan anagana insha allah inta laga bilaabo inaan shaqo galno oo maaragtay kuura inta la raadin karo la raadiyo maaragtay campaignka qoys ahaan horta waxaan kula talinay walaashay mulki hadda waa you have 100% maaragtay support of aan cali insha allah from now head south waxaa waaye inaan gasho maaragtay qoysaska kale qabiilada kale aad wax ka doonto markaas annaga already support keen waa haysataa anow iyo walaashay muddo mutasi iyo galteen dhaqaa kale Fatima. Salaamu alaykum. أنا هرت دقة المسيح قرماي أنت عبد ما يشان قدلو أنا حمل يا 5% لسان كرمي بس أنا يا رمضة كنت تجيس هرتنا أنا ما أقول أنا كسولة توتة
horta aada macalina markaa wadanka kusoo raawanay horta aada macalin waan gara dheeli haddaan runta sheego laakiin waan barte maasha allah sida la sheegayna haddii oo dadkii la dhaho aada macalin dadku waxay u aqaanaa yacni dad oo isku oo ahayn deemo togeeda yani maxaa la dhahaye yani muwaafaqo ma aha dad oo yani isla shaqaysani kara inay ahayn ee dadka hadda regaams oo mentaaltigooda ay ka qabaan marka ana hadda waxaan the only thing aan dihi lahaa waxaa waaye let us anika anka waxaa maxaa dhahay the professionals anaka professional anaka wax wax meena yani we show them an tusno in aan aan xaqo yahay aan nolosha mumkina aan soo gelino because ani hadda meelo qofan saaxiibmay hundreds and hundreds of people aan saaxiibmay inta meesha dadka fadhiya meelo qof ay saaxiibmayeen meelo qof aa garanaysay intaynan kale hadda inaynu manashquusho aada macalima ahaynba waxay ahayd inay wax kale ee dadka kale ay sii raadsato marka ninka horta aan hadda saan dabarka u saarto insha allah mana dhigaayo dhiibayna gaasiyo meel kastana waan la mari marka idinkana saasa idinkana waa dhiibayna gaasiyo gabadha walaasheen aan soo gelina because she's the only one had dumarna horta waa lacib dumar markuu wax soo sheegto waxaan rabaa in la siiyo because dumar maskiin waay raggana waxaan rabaa inay dumarka u istaagaan so walaasheen aan u istaagno mulki insha allah aan sii gaarsiino meel alla meesha aan gaarsiin karno saaxiibadii deriska meel walba marka insha allah mulki waan kula socomaa waan kula joognaa marka kotokopeleka hataka parliament insha allah waxaa laga jirtaa walaashaheedu marka la dhaho dumarka aada macalin professionalska derisriya may sisa marina xuseen waraaba asalaamu calaykum wajigeyga waxaa u maan ruuxul buu mismaqaana meeshan magaciigu waa marin xuseen waraab dad baa yaqaanaa dadna ima aqaanaan maybe magaciigii yaqaanaa horta aada iyo aada baan oga xumahay dadka meeshan isugu imaaday waxaana oga xumahay professionals inta ma aha marka la dhaho professionals waxaa umalayna cidda ugu cilmi badan oo magaalada sii joogtay waa anag idinka waxaa umalayn dad yaryaraa tihiin mar waxaa jirtay magaaladan aadan caligeyba u haysan jirin from business xafiis dowlad haddaa tagto aadam caliyaa joogaa count council haddaa tagto aadam cali baa joogaa from clark chairman treasurer and everybody first nominated member of parliament annagaa lahaan jirna axmed bangi allah yaraxma dadka maanta magaalada jogo waxaan garan aabihii toone alla yaraxma iyo aabihii maxamed xaaj daahir cabdulaahi xaaj daahir xaaj sabuul alla yaraxma yani businessyaalka waaweyn oo magaalada anagaa lahan jirna cabdifaarax wuxuu sheegay laba gabdhood oo aadam caliya inay istaageen 2013 aniga kamid ahaa labada gabdhood istaageen waxaa nalaga baran karaa loo istaagi kara waa u istaagnay kulina waan wada daadanay maxaa u daadanay maxaa ila daadanay dabarjabin wax la dhahi jirtaa ree soomaaliyan ka baranay dabarjabin adigoo sii socotaa dhabarka lagaa joogan adigoo taagan ayaa qof kalaa kuu yeeli waxaa lagu leeyay kursigaasaan rabaa inaa u istaagto waxaan rabaa lacagan ku siinayaa walaalkaa inaad soo jebiso waana waxaan ku ba-an lahay waa ku fiicanahay arrintaa iyada ah aadan cali haddaan
عادي هذا هو فعلا شنب غورو خونا بكسيني وعندين ولانكا ودبر جبيني وحستي وصادعي أليهان والدعي معانتا سانقوقو تنبين قف قف شنطة بغل بسيه معانتا سانقوقو تنبين أنيقا وحان هلي وحان هلي سقالكم يتدين بغل يلواتك يتدوى كورا شامونا وحلوشي دي لغكم يزيدين بغل ما يلغكم يتدوى بغل يليدن يأخر مين الوشي دي هنا سو كورا سو اسمي كابتن سو اسمي كابتن وحاوي فرطة قال معالي وحان قال اهو في عنا هيدا برجمت ملكي ما انتو حي نصيب كل هذا كل جيدا تعمل كورس جانو يكتب عن انتهي دم سو جيرين اه قولو احنا نصنع جيرين اه انا هجا جستير انتا عالم علي يقول لي برلمان هم اي رتا اني برلمان بشعون كا هين كورسي انا لانا كامل ومرار اي مسيين وعبد عمر ونصر كلا عبد عمر كما حساب تنوم حايا لتطبع نصر بس سمع سو سمع عبد علي عبد عمر ربور مستعي ويكا أنا هو دلني بعمر جرسون بدني إذا كلام راح عن برسولة بيسو بليه ما ترى ما كهذا ما هذا أنا ما هذا أنا فمو ترى سما فمو ترى أنا كبار أنا فمو ترى هذا لو كان بتسو جيدة لما برسولة هو ما سو جيدة ما شو أبوه بنا أبي يسوي لما هو كان بسو جيدة فكهون تدك كسر دور تاسو دور تي إلى غير مهسيو dad kale inay shaqeyn Allah shaqo marka maanta tan aan ka taaganahay waxaan rabnaa in loo gudbo gabadha guntigana ma aha inaad ma tahay aad adigii liga iskeento hadda kuura socda in waan wuxuu rabaa hadso ana waxaan laa saddex kursi bisa u tartamaya MCA women rep iyo gabadha hadda aad ii bari dhibi hadda madaxweynaha guuriisa mari dhibi ma تسمين كان قولي دلوان سندح دا قورا بس يعني دلوان قوري جنوى ويبري so you know whom I'm supporting in ويبري وي مرين وان سبون درينا so قبرها عني اي سر ايطاي بلتا سبون درينا هم فوز لقاي هم قولي مي is my قبر and whoever is going to support me مهم تعيني مركا تن ملكي dalinyarada rabaa inay gurmadaan qodayaasha kuurahooda beegdaan bilcaantana iyo dhalinyarada unbaa kuura ku fiican anaga hadda ma fadhiisano habeen oo dhan waan socona saddex afar mitina lahaadi telefoon muxuu ahaaye wixii aad soo qaban karto kuuraha ruuxaa ka bedeli karto روحي أقول أن قبيل أقول قول كرتو روحي مانتا كبارنا سوق أتوقع أرتو كبارنا إنه مانتا سوق أتوقع وحالي ساوريان يقول لي كبارنا ما خصو بحالنا كده ما لدي تاتا كبارنا يمدانا سوق بحان أفرا لقد بحية كبارنا يكامل كل بحين روغي ولبا أنا كعيدا أنك أنا نوي بجرا محايا فافي أن تقلنا هاي حقر غير بوه الفاي كبارنا يمدانا نصو بحان كبارنا يكاسوا عين سلقو دل الرعا أولا رجستكريان dan ka qadisi ma iska dhigtaan adeeg karta hadda maxaa ka soo hadda dadoon bari bas qura la jarahay marka niman qura haysinana meel uu aadayo ma laha marka ragii hoow intaas idil baan soo dadaalayne waligeenana la kala jabin jiray haddan yaana la kala jabinay marka fadlan aan iskaan qabanno gabadhan qura u baahan tahay ninkii ma arkaye hadda ninkii wax abaabuli karo انتو مثل ابابلو التليفون انتو نصر درو ليه كانت تعلم مثل ما هو ما لحظ الضكا وهو ما لنا وقال لحظ دينا هذي كلام اذين كسوكا سبال الضكا ممكن هذا عالي كانت بغا كورا كونجرا وحنفي لينا سياسة دو بواح شيء عجيبا افر الى طلطة على القدوه دي اسمو بتشا وحيدعي كانت تحيني اسبدشو لكن ماكي اي أي هذا سدي هذا قصعد هذا قصعد إن شاء الله من الرجال نادين يقولي سدو هو شنا أنا يكلي أنا يلا كلي يقولي سدو
qoyskay ka dhaltay iyo cidii maaragta inay usoo gashay u guulaysanaysaan. Marka horta weligii wax idinka aaleynihiin oo baarlamaan istaaga ma lahee, bal gudahiina maanta inuu dad wax geyn karo aan isku dayno. anagana odayaal baan nahoo siyaasadda Aadan Cali wax badan baan ka ognahay. Aadan Cali waxa Allah wuxuu dhahaa cidda ugu qura badan ay gaars. Haddana markuu soo istaago wiilkooda ama gabadhooda qura ma helaan. Waxa dhacaan ilaahay lahaayeen qurahooda. Waxay ka si lahaayeen inay cid ka imaadeen. Haba dhaco qofkan. Laakiin hadduu heli lahaa guurihii ciddiisa wuxuu ogaan lahaa inuu cid ka imaado. Cabdi Faarax Xisaabi uu sheegay aad maqlaysay uurihii ay isku heleen in siyaasi taagnaa Aadan Cali almost 6,000 buu ku dhoweeyaa malaynaa isagana wuxuu helay 900 aa ifteenigay noqto 900 waa waxaad looga noqon cabdiyara oo nin aad amaantaan u jeclahay ninka cabdiyarada horta nin aad u jeclahay dadkan madaxda ee Aadan Cali nin ku jira nin maqalma ninkaasaan ugu jeclahan bani meeshan in loo yeerin waa ficnaan maanta u joogo haddii loo yeerinna waa la khaldama haddii loo yeero umaaninna iyadana maaratay waa arrin kale ku dhacda waa saa laakiin waa nin aad iyo aad aan u jeclahay waxaan u jeclahay waxaa ka mid ah ninka dhibaatooyinka isoo qabsan ugu badnaa isagu ahaa uu istaagi jiray kurana maana siini jirin haddana wuu bixi jiray ilaa shanta kale la gaaro haddana wuu imaani jiray maalin hore wuxuu sheegay sanadkan inuusan tartam doonin niyijabka waxaa ku riday ciddii ku ridaana anaga maanta cidda meeshaan isugu imaatay horta inaan cudurkaas aan gabadhan walaasheena aan ka ilaalino waan codsanayaa aniga fadhi ayada maanta io kuwa mana ka hor imaadsanayn si runtaa laakiin waan cabsanay cabsaday hasana waxay ahayd Aadan Cali wuxuu samayn jiray yani aad uga cabsanay nin Aadan Cali taagan ana qofka weligii ku doonay markaan nahay Aadan Cali cidda ugu ficil badan waa ree sicidood ana ciddaasaa ka dhashay dadka ugu ficil badna waan ka dhashay wa awgee waxay samadaan lagama yaabo inaan qof Aadan Cali aan ka tago balse aniga waga tag doontaa inuu kaliya maqli walhoo shoo ma ku jirin inta aad ka ogaanayso inay harraay ninkan haddaan inuu sabalay shoo dadka saabu noqonaa welina shooda loo ku jira aan ogaan oo dadka xar doonayo meesha ku dambeyn doonaan marka ani waxa iga tala ah haddii aan nahay Aadan Cali kura waan leenahay kura aniga lama arko wuxuu maxaa loo arki waayey mar aniga nala kala qaybiyo mar sida haweentay mar ay sheegtay marayan dhowr qof lana soo joojiyo adise ku dhici kartaa inta lacag lagu siiyo lagu dhaho walaalka jebi oo la garaado waa wax aad iyo aad u xun arrinkaas ayay aad waxyaalahan ku nacayna ka mid tahay aniga weligay ma istaagin imayna qabsarin laakiin waxyaalihii aan nahoo waxaa waaye maanta ninkan ugu qol badanahay oo Aadan Cali ah hadduu soo istaago inta lacag lii siiyo ninkaas jebi lima dhigi karaan mana ogolaanayo waxay wax walba lacag ka weyn qadiyadda iyo cidnimada ka weyn marka nin kastoo anaga naga mid ah cidnimada inuu dareemo waa muhiim waxaana qadarin kurahaani ama cawda ka dhexdii a qadarin ogolahaani markaad adiga meel iska soo bixiso adiga markaad meel iska soo bixiso xisaabti Aadan Cali waad geli waxaad geli xisaabta cawda aad geli cawda mar walba waxba qaybsadaa
حدنا لوغما دارو ماكو بعد عوضا كان دي كانت المدير وهو وهذا الدليل عوضا قد دريمي عوضا لو كلجم لكن ادم علي اسي عوضا مكلجم كراسه لكلجم بارين ادم صبر هون ولا صبر قاطع مكه هون قرين كان انا قابل انها مهمه ادم علي من نمدي سمك اللي نسوح اللي جري انا وين يرى المهم غير عبد الله بن عبد الله عمر غير ثلاث سنوات أبط النام ويسوان أبي لا ما تعالى منه فمن قليل وعين الله يا وعين تير الله بلا غير تعالى تكن تلك السياسية على العالي تسوي استعمال لبعد دول في قفصة لا قفصة تاني مهرة من هذه كشرة لقى من يقول إن هاي تاني تاني سوي استعمال حكمي ذلك تقول إن سل إن أنا أقول إن أقول مشروع على العالي إن الورم شو ما أنا أنا وحي إن جودة ولكن إن أنا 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 ولكن يجب ان يكون هناك اشياء
مركا أمدي واتشتو حالي ينقى والمركب سيد قاقر والله لين هو أمين تبرع كريم ما تسألني يا رجال وعقول كيان كره مركا والله لين كده نشوف أمين تمرع دنا عيد في رينيك ده كم سيد مكبر حال أمين مرعى مركا تدوينا قاعد ساكم في ذنب دنا نو حلين هاي إن بدل بين أمين تري راعيني أنا يوم ما تبغى حرفنا أمين تري عن قبل مرعى أسرع السلام عليكم. أنا جا محل ملايين أنا walaashin mulkiga aanu yiratay inaan garab aan sinaayeen inuu yiratay waxaan aan leeyahay ciidan waxaan u maleeyaa intii aan soo fogaay akhris 10 sano ayaan magaalada dhex shaqeynayay oo leeyahay ciidan aan leeyahay oo socda marka aan ciidan waxaan leeyahay ariga ama eriga waxa ay lahaan ariga wuxuu aad uga cabsadaa in walaalow aan eri walaalow aad u sayleeyaan أو تبين على أي مجرى أيامنا، نقول أي مجرى أنا أي، يصير بسرعة أي، أي أو تبين بعنا، مع الولاء أنا سوشيال هي، أوسكين أنا علي، سياسة أهان أي ولا جبتوا أي جبتوا سير أي ولا عين ولا عيس، بس والله إن كرسي أو استعان أدب سعي على الناس ولا أو سعي على الدنيا، أو تبين على شيء هي أجل أعلم سنين عمره. ولكن هناك اشياء تتعلق بهذه الطريقه التي تتعلق بها
wuxuu ka dhahay gabadhan waan soo dhisaynaa hala soo dhisa gabar walaashay xooda baanihii ila taagan ninkana nin cideenuu ahaa daruufta hallan baa ku qasabtay kulley geedka unbaa looga soo qasbay inuu arrintaas ka dhawaajiyo laakiin waxaan idiin sheegayaa gabadha uu leeyahay hala soo dhiso nafteedii geedka laga soo qaatay la leeyahay reer bay ka imaatay reerkii ay ka imaatay weli embiyan uu ka taagan yahay wax gabmaro kalena way ka raadsanayaan adigii geedka lagaa soo qaaday hadduu weli ciddaada qof ka socdo uu ku qalifay annagoo eber nala diray ten mil nala soo diray haddaan soconno kulay qalab ma lihin baan umalaynaa marka dadkii wax laga soo siiyey geedkaa socdaan annaga yaana isla yaabin annaga waxba nagalama soo siinin waana soconaynaa kartidayna iyo xoogayna iyo afkayna iyo walaalow ma ku soconaynaa codaqna nagalama xigo ogaadaynkana nagalama xigo soomaaliyeedkana nagalama xigo waan soconaynaa kuurahayna lug iyo af baan ku raadsanaynaa dibna uma laabanayo aniga gabadhiina mulki waxay idiin sheegaa inaan dib u laabanayni shaqadaydana aan ku soo dayntay aanan socdo geesinimada iyo kartidana aan qabo halna aan idiin sheego aniga aadam caliyo maanta lacag ii aruuriya isiiya idin malihi aadam caliyo kuuro isiiya kuurana ii aruuriya dadkana iigu doona ayaan idin leeyahay waxaa idin weydisanaa waa kuba marka waxaa idiin sheegayaa qofka bini-aadanka ah markuu socdo keligiis hadduu socdo halle tuugna weebta la-aana wey dadka la rabo garab inuu isiyo dhinacya iga maro waa iniga dhalinta duqeyda dumarka inigaa la rabaa dalkayga rabaa inaan ku socdo marka sheeke iyo hadalhadal siyaaso marka imaato probaganda badan baa iska imaan doontaa gabadhiina horta dib uma laabanayso way socotaa geesinimihii karti lagu socda ilaahay baa siiyey meelaha qaar markaan taagan yahayna waxaa wadahaa aniga markaan saa u dhaqaaqo dhaqaaqa u yarkili aan dhaqaaqo toban kun oo kuuro aadan cali leeyihiin baa ii dhexaysa wixii kale waa ku soo kordhisan marka waxaa rabaa iniga naftiina aan idinku faanahayo tobanka kun oo kuura saddex saaxo la gaarin baorta inay isoo xarowdaan waa rami ay ka badan baa waxaan halkan ka sheegayaa maadaamaan maanta cidda u yirtay aawan cali stiil waxaan baa u diraya cawda oo leeyahay gabadhan meesha aadam cali ka imaatay garab iyo xil iyo hoole inaan ka rabo cawda oo ciddayda ay tahay aanan ka maarmin habeen aan ka maarmin daar aan ka maarmin kuurahoodana aan u baahanahay aanan iska fiirinno qofka aan soo gashanayno qof aan iska fiirinno ha ahaado yaan iskaga dhagacin qofka wax goys hadduu leeyahay kartina uu leeyahay meeshii uu tago wax idinkaga soo goyni karo qofka unbaa muhiimadana ugu jirta annaga marka walaalashinoo kuura isiya isugumaanaya maalin meeshan maanta aadam cali kuurahooda jeefkii ugu jira saan aaminsanaya aniga kuura sidii aad igu shaqayn laheedeen baan iskugu imaanay halkii naga maqanna bini-aadan waa iska badanay waan badanahay waxaa laga yaabaa hal dhinac naga marsan inuu jiro halkii qaldanoo dhinac marsan inaan la soo dibo oo cid aan ku soo celino oo sida xaqa iyo waajibka aan dhisno oonan islabada soconno dad waxaa jira guryaha joogaan oo magac aadan cali ku imaadaan oo weli aan gaarin oo socod ku gaarin ma aha waxaan u gaarin xumaan aan u qabo ama waxaan ugu tegi la-yahay xumaan aan u qabo laakiin kuuraha fadhiga ay fadhiyaana ku xisaabsanaya marka walaalashiinow aniga waxaan rabaa safartaydi inaan sii wato hadduu ilaahay yidhaahdo cawdaqna waa lu gudbay duba cawdaqoo la fariista way jiraan inta ii laabanna waa la fariisanay socodkayga banaankana mar dhow bilaabmihayaa aadan cali sheekada sida maamada ka dhawaajisay inaan soo afxirnaa rabnaa marka aadan caliow waxaan idiin sheegaya waxay tahay gabadhiinna inay cidda ka gudbihayso oo xooda kuur u raadsanayso ogaadaynka kuur u raadsanayso soomaaliweynta kuur u raadsanayso intasa rabaa inaan maanta idiin sheego wixii naga laaban ama aan u malaynayn inuu meel nooga maqan yahayna aan isla soo qabanno haddii aan ku guulaysto gembarka maanta aan doonayana maalin kale laga yaaba inaa inta iskugu imane kuma khasaaraysaan inaad ku liibantaan moogi waxaa kaloon idin leeyahay tolka ina isku duceeyo waa mid meesha ku jirto inaad iisoo duceysaan safarta ilaahay idinii fududeeyo aan ku jiro inaad iisoo duceysaan waxa aan doonayo in ilaahay isiyo kheerna igu daro iyo baraka shayga markuu baraka leeyahay ayaa dadka ummadda la gaarsiin karaa inta kasoo qayb gashay meeshan raga dumar dhalinyarada waa mahadsantihiin
boqolkii afaysamaka qur-aanka ku mahadsan tihiin soo dhawaada ee shaqadana hali iyo la wado walaalba shino waa idin baryayaa meel kasto joogtii shaqada hali iyo la wado aad bay shaqada meesha loo doonaya aad bay u weyn tahay shaqada hali iyo la wado insha allah bila marka hadda reerta faraha badan oo halka fadhida soo horjeeda ayaa ku furayna fadhiga anagoo wakti raalin waxaan rabaa qof kastaa gaar ama la wada kadna siino insha allah haddii maarta ilaa kara noqto aad iyo aad u mahadsan inta meetingkaajiibteen aad bay u mahadsan yihiin waxaa kaloo aad u mahadsan intay hadasheen oo si fiican u hadasheen waraabin ku jirto isbaraarigin ku jirto aad bay u mahadsan yihiin ani ahaan laakiin aad baa u yar walbahaaday markii uu hadlay mushimuuc cabdifaarax markaa ay lix kun kuriftimood cadeer sama uu sagaal boqol ka hel aad baan wax laga qiirooda gabadhan markii warsale oo gabadh walaashaanada waxay baryotamaysaa codsamaysaa kuura deefaanada ku jiro in aan ogu deeqno haddii aanan ogu deeqayn dadka in been loo sheego ma aho loosugooyo ma aho hataa inaan midigaadimama ma aho laakiin waxaa aada u foolxun inay midigka inugu yirto maalin walba ankaaru muuqan wali markii faadkii daalabka ay tagtana sanduuqka kuraha nuweel qofkan aada doonato waa aada wax faaluay marka walaalayaalo gabadhaa walaashaanaa xaashi jabaalo ku jirto yay naga codsanaysaa haddaan wax noqoto madaxta kursiga ay soo gasho waa ruub aan la xisaabtami karno aan la fariisani karno ale ee meesha isugu imaaday rag iyo dumarba waan la isalaamay salaanta islaamka nagu salaamay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu maanta maana khayraad inay noqoto oo wixii aan isugu imaanay wax meela dhalo u noqdo arrintaas gabada munki oon isugu imaanay waxaa fiican inaan niyadsan iyo walaalnimo iyo waxaan samayno aan isku duubni dhisno gabadhaas hoostaa laga soo talaa haddii aadam cali uuna hoosta ka soo tolin horta ma foosi karno oo dadka waxba uma doonan karno markaan anaga ognahay caantaanada inay xiran tahay hoosoo dhan oo wixii aan ku rudno ee noo celinayso markaasaan foosi karnaa laakiin caantaanada haddaa dubdureelo qabto oo weli aana wareegooda soo wada tolin waxba ma doonan karno maf markaad wacdinay wacali horta adi iswacdi darkaada markaad soo marto meel diiqaa kuwa loo qaataa laakiin walaalkaada marka waxba adi kor u qaaday annaga aadam calaanta qodaa annaga dubdureelo qabne dubdureelaha iska buuxino niyad aan isku furno jidsanaa wax ku wada doonino markaasay imaanaysaa in aan wax xirno oo aan meel gaarno meel gaarno waktiga hadda ku jirnana waktiga aan gabadaan shirarkaataa ku qalifilaminine waa inaan kuura raadine ahayd oo kuuraha isku meel aan keeno markaan fahmo kuuraha anaga inuu meel noo wada yahay oo wixii aan ku dagaalamayno hubkii aan ku dagaalamayno aan gacanta ku haysano yaalalaba markaa waxgee wax ka bilownaa shirka hadduu kaga aadan yahay inaan dhaxno laakiin hadda waxaan arkaa dad badan halgan ma wado oo kuuraha ma raadiyaan walaalayaalo kaca kuuraha raadiya kuuraha anaga aan leenahay aadam cali oo gadigaas ku dubay kuura annaga aan leenahay oo gadigaas loo qaadaaya ayaan idha eyga saaray kuura badan bala aadaaya wax maana nugu haya maa ni walaal baa nagu soo gelin rabaa laakiin kii gadigaa aaday maxaa noogu soo galay maxay ka faa'iideenaa miis weyntiinna weli waa maya maanta waa ka faa'iideystaha fursadaan aan idinku dhan aan ku fadhiyin walaalayaalo kuuraha aan soo celinno anaqil kuuraa naga jiro oo cidda ah kuurahaas ha loo foofo dib ha loo soo celiyo markaas aan mid wada ahaano aan wax wada doonano mulki hal aan ka wada ahaano walaalo magacoo galiskaale
I'm not going to be able to do it.